qorankiyo dhale waankaan ka soo hadalay oo nabigeenu wakiilaha sallallahu alayhi wasallam inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam yastahi fasla ma shayt gaalada shayatiinta jinka ah iyo kuwa insiga ah way isu waxyoonayaan ayaga isla shaqeynaya sida quraanku ino sheegay barnaamijta shayatiinta jinku soo diyaariyaan waxay u gudbinayaan kuwa la shaqeeya ee bini aadamka gaalada iyo munaafiqiinta tan dambe waxa aad soo kordhay wax barankii la yiraahdo ustaadii een dabaan ina aragtay ma garanayo marka barankii muxuu yahay horta ina tafsiir yar naga siisid halkay inooga yimid yaani ustaadii muqtasha aad looga isticmaalaa meel kastana hada caadi ka noqotay een in laba qof oo soo heshiisay oo isbursanaysa ama koox isbursanaysa wadadii adoo socod ay ka hor yimaadaan budad iyo faasas wata ay qofkaas ay ka naxshaan ayagoo kaftan iyo sheeko kale ama dadka inay ka qosliyaan u dan leh kaliya een ama nin xaaskii isku sameeyaan macnaa xaaskii ay qarinaysa kamerada meel ku qarinayso ama nin ka xaaskii uu kamerada ka qarinayo ka bacdan xogaa yar oo qalqaldan uu sameeynaayo wuxuu leeyahay bal waxaan ogaanayaa xaaskii ficilkii sameey doontay bal ila arka inta hore uu soo duubaya ka bacdan wuxuu leeyahay xaaskii bal wixii ficil sameeyso aragno marka bulshadii in badan barangi meel kasta furtay hada barangi un baa yaala marka ustaad arinka ka waran barankiyo dhale barankii sheydaan baa dhale waa gartay maalin bolbana magac cusub iyo barnaamij cusub buu bin aadamka u keenayaa naam gaaladan waxyaalahan soo alifayay waa shayatiinul insi waa soomaa shayatiinul insi yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrifal qawl gaalada shayatiinta jinka ah iyo kuwa insiga ah way isu waxyoonayaan ayaga isla shaqeynaya sida quraanku ino sheegay barnaamijta shayaadiinta jinku soo diyaariyaan waxay u gudbinayaan kuwa la shaqeeya ee bini aadamka gaalada iyo munaafiqiinta iyagaasina bini aadamki kale u gudbinayaan waxyaalahani marka wax duruqdii shaydaanka lagu lumay waayo soomaa garan hadii maad si loola jeedo masaladu waxaan ila qosol ay yidhaahdaan ay tahayna ayadana wax weeyaan muxuu ahay waxaa ku jira fuxshi badan baa ku jira hadii ay waxyaalahan kale ka sheekeynaysta uu yahayna waankaan ka soo hadalay oo nabigeenu wakiilaha sallallahu alayhi wasallam inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam yastahi fasla ma shayt yaani murtida anbiyadii hore laga soo gaaray in la kala dhaxlay waxaa ka mid ah haddaadan xishoonin wax kasta sameey waxaa doonta sameey ku waxa duusan xishood lahayn oo damiir lahayn wax kasta waa ka suuroobaan adiga ama fal ku muuji ama hadal ku muuji masalada labaad waxa weeye xumaanta iyo dhaqan xumadu in banaanka loola soo baxo miidiyaha la geliyo social miidiyaha lala wadaago bulshada la hor keeno iyo markay qarsoonta way kala daweyntay nabigeenu wuxuu sallallahu alayhi wasallam muxuu ahay kullu ummati mucaafa ila almujaahiruun ummadaydoo dhan waa cafi buu nabi sallallahu alayhi wasallam ilaahay waa caafinaya ilaa kuwa xumaanta la jahra mooye xumaanta markaad banaanka ula soo baxdo ood miidiyaha soo geliso ood ummadda la wadaagto inta ay gaadhay inta ku dambaabtay fuxshigeedu waa ballaadhan yahay dembigeeduna ballaadhan yahay ma garata inaan lagu cafininna way u badan taho naar aad ku gasho marka waxyaalaha noocaasoo kale waa dhaqan xumada bulshada kusoo kordhay loona baahan yahay in aada looga taxadaro lana dagaalamo bulshada culimada aqoon-yahanka yaani wax weeye waxyaalahan bulshada dhaqan guurinta ku ah si wada jirin looga hortagay u baahan tahay runtii